kulanti wacan oo wanaagsan kuna soo dhawaada dhageystayaal barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland Maxamed Cabdi Dhimbiil Daad isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. barnaamijkeena waxaa nantaal noogu noqonaya hees loo qaaday Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. gudoomiye maamulkiini oo dhan hadii uu ahaan lahaa gudoomiyihii gobolka Sool ku-xigeenkiisii oo adiga ah iyo taliyihii qaybta booliiska iyo rag kale waxaad ku sugan tihiin magaalada Hargeysa labadii toddobaad u dambeeyay maxaa sabab horta sanadii dheeraad Hargeysa joogay oo ka maqnaa gobolka maxay ahayd kullina ninka kale barasaaqana dhawaan buu meesha yimid dawladana u yeedhay oo laygu yiri way u yeedhay marka iyada dawladdu waxay ugu yeedhay laakiin anigu sanadii barta Hargeysa joogay sababta aad inta u joogtay maxay tahay ma khilaaf baa jiray arrintaas anu doorana waa ku hadlo maxay ahayd warbaahinta waa u sheego sidoo ay wareegsatay in meeshaas maamulka ka jira oo sanahayn mid dadka u qalma sida laaskeena anigu aan kaga maqnahay xuquuqdeeda joogta Hargeysana waan u sheegay maxay ahayd in wax laga bedelo ama aniga meesha cid kale lagu qoro mooyee anigu halka uma shaqo tagayaan ku leeyahay sida tahay kuna milmi maayo maamulnimada meesha ka jirta marka anigu saasa kaga maqnaado aan kaga maqnahay maxay ahayd xukuumaduna waxay balamaha ayagoo intay u jiray anigu dadka marada waajibkii hadalkayga intii aan ku lahaa aan ku tii maxay ahayd diyaarada la yiri sidii ku sugaya waan gartay muddada aad hadda tiri waxaan Hargeysa ku suganahay muddo sanad iyo bar ah isla markaana maamulka gobolka aad ku tilmaantay maamul aanan haba yaraatay sidii loogu talagalay aan u shaqeyn maadaama codkaaga laga dhadhasan karo inuu jiray khilaaf dhexdiina ah markii hore khilaafka xagee buu ka bilowday waayna dawladana way haystaan hadii wasiirka arrimaha gudaha yahay hadii maxay ahayd ku-xigeenka yahay hadii yahay wasiirka madaxtooyada hadii yahay intaba waa gaarsiiyay iyo maxay ahayd gudoomiyaha baarlamaanka Mr. Bashi maxay iyo ummadda oo kale oo ama dawladda ana ka agdhow taba waa u sheegay marka qaabka waa waxaan ku qabanayna soo yiraahday weliba ku sugaya marka qaabka aad diidan tahay ay gobolka ugu shaqeynayeen balaarinta noo iftiimi wallahi waxa weeye gobolku maxay ahayd dhibaatooyin degdegada ka dhacayay iyo dhibaatooyin ku dhacayaan dadka geestaan la qaban dadka oo iska caadiyo oo magaalada iska joogto la qabqabto iyo teed maxay ahayd oo isticmaalo qaab ganacsi oo kale u muuqday arrimahan anigu diiday noocaas ay ahaayeen marka anigu iyadana waa sheegay si qeexan baan u sheegay in kala ma qadamin marka anigu maamulka uma aqaano dad in la kiciyo baraakiyo xafladaha laga qashiyo maxay ahayd anigu taas mid aan tamirkaygu siinayo maaha لا لكن أنت أصلا بيعي وحضرهم كتير جديد ولا كورة هيا
waan gartay arrinta aad hadda ka dhawaajisay waa arrin in badan laga hadlay marka arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay haddii la bedelo gudoomiyaha iyo taliyaha qaybta booskaagii hore ee gudoomiye ku-xigeenka waad ka shaqaynaysaa anigu haddii maamul aan arko aan la shaqayn karo oo dadka u daacada oo horumarkiisa raadinayo oo wanaaggiisa raadinayo waa la shaqaynaya dadka yihiin laakiin haddaan dad aan daacadna u ahayn horumar doonaynin maxay ahayd ninkuna markuu mas-uul yahay waa inuu bulshadana maxay ahayd ka matali karaa oo dawladda ka matali karaa oo mujtamaca ka matali karaa oo horumarintooda raadin karaa oo nabadgelyadooda raadin karaa laakiin haddaan horumarintooda raadin karin oo maxay ahayd aan ahaan maayo in maxay ahayd karama magaciyaal dadka ku qaadan ahaan maayo gudoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta labaduba Hargeysa ay joogaan adigana wali waxaad ka mid tahay maamulka kulli waad ogtahay sababta loogu yaray marka wax nooga sheeg wallahi horta anigu labada nin baan is aragnay taliyaha qaybta isagoo uu sheegay taliyihiisii wiish wuxuu yiri wax kundiga ku hayo shaqo wanaag mooye mahay wasiirka arrimaha gudaha ku haysta sheeko caynkaas waa maqlay maxay ahayd laakiin ninkii gudoomiyaha anigu ma arag meel joogana ma arag maalmaha ka mid inuu wasiirka arrimaha guduhu yiri wadaalka kusoo dhawaada ku xiran tahay waa la ii sheegay wadada ii sheegay anigu goobjoog ma ahayn inuu doonayso waxay tahayna kulley laakiin jawi wanaagsan hadda ninku jooga maaha marka شيء ربي كذا محايا شيء يابا وعم بقول محاسبة بي محايا شيء عند واحد اللي يدري إذا في واحد اللي يدري بربرة واحد اللي يدري لا سعاني واحد اللي يدري وايد تلك لا سعاني بس والشباب كنت حقيقة ما قررت واحد وحلا يعتبرنا لكن الشباب لا سعاني كنت بقى كي أكشف محايا iyo lafteedu waa in baaritaankeeda iyo u baahan tabaaraankeeda oo in wax badan la isbedeliyo u baahan sababtoo ah bulshada asxaabta inay gaar tahay oo la yiri colaad gaar ah hadda asxaabta u haysa ay doonaan anagu ma garan karayo marka arrimaha kale jiray ka mid ahaayeen marka maxay ahayd dadkaasna maxkamadaha kulley وهذا هو الشيء اللي يقول يقارب محكمة الأسارية وحلا كل حكومي وحسنا أنا حكومي صار هذا بيان حكرته وحكى ليش يقدمون ده تشتي أنا وايد إنه هذا ليش يقدم كذا ما دام ليش فاكر يقول لي أي فكرة أنا أفكر معين أنا وصار ما حالة يقول لي ليش وحدي أركان بالوسوين والغير وحلا فايدته يعني كل اللي واي في محكمة لو صار kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Cabdi Dhimbiil Daad oo uu warramiyay shabakada daldoon.com inta aan waraysigan mid lamid ah iskugu kulmi doono nabadgeliyo